waxaan doonaynaa inaan mikrofoonka haddana aan ku leexino ciid oo runtii ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ciid kusoo dhawow miidiyaha qoraxay bal waxaa taagantii baarlamaanka australia xageed ka timid maxaase u timaadeen meeshan waad mahadsantahay maxamed waxaanu u nimi in aanu qadiyadda ogaadeen iyo aanu ka muujino iyo dhibaatada taagan halkan haddana waxaa soo korodhay arrin kale oo hadda degaankii soonshinila ahaa ku soo korodhay oo constitutionka etoobiya aan waafaqsanayn oo ay ciidan soo duldhigeen oo ay yidhaahdeen dadkii halkaa deganaa afarta degmo ee cadaytu xundhufo gadhmalu iyo afcase ay yidhahdeen 70 kilomitr waa in dib looga guuraa oo ay yidhahdeen qof soomaaliyana kuma arki karo hadday tahay magaalo iyo hadday tahay miyiba taasaa noogu wacan inaan dhibaatadaasi masajka aan dadka iyaga ku gargaaro oo aan uga gudbino caalamka aan uga gudbino haddana waxaanu joognaa baarlamaankii australia oo aanu ku hor mudaharaadaynaa ilaa masajkayga meesha uu gaadho iyo meelo kale oo ka fogba kamana hadhayno arrintaasi dhibaataduna waa dhibaato isa soo biirbiirsatay hadda bilowday maaha degaankana dhibaatadaasi inta badanba waa lagu hayay haddana odayaashii dhaqanka ahaa oo arrintaa ka aadamiyey oo dadka dariska ahaa ee canfarta iyo ciisaha oo meeshaa degan u dhexeeyey oo is-afgarad fiican u socday way ka waantoobeen waxaanay soo markay arkeen in ay is-afgarad fiican uu meeshaa ka bilaabmay oo odayaashii ay is-arkeen oo ay kulmeen labadii ugaas is-arkeen feeskii u horreeya markuu u bilaabmay waxaa dhacday in arrin military meeshii lagu soo muquuniyo taas oo aan dadkiina aanay ku kala bixin wax afti ah haddii la yidhaahdo haddii afti baanu qaadaynaa oo deegaanka soomaalida iyo canfurta ay isku hayaan haddii ay tahay taasna waxa weeye waxaan u aragnaa uun dadka walaalaha ee daaqsintu ka dhexeeya ee deegaanku ka dhexeeya inay isku soo feenayaan tii waxa ka sii korodhay waa arrintaasi dadkaasina marka hore dhibaato badan baa lagu hayay ilaa 2001 dadkaasi looma ogolayn guri ay dhistaan masquul ay isku asturaan midtoona looma ogolayn adeegyada bulshada ee ummadda kale ay dareentay xitaa way ka qatan yihiin haddii ay tahay cusbitaal haddii ay tahay biyo haddii ay tahay waxbarasho intaba dadkaasi may dhadhamin intaa ay degan yihiin ilaa haddadaana looma ogola haddana waxaa u dheerba in la yidhiba cudud military baanu idin dul dhigaynaa waana laishor fadhiyaa hawaash gadhmalu cadaytu iyo xundhufo dadka deegaankuna waxay go'aansadeen taaka ka mida oo soomaaliyeed in aanay dib uga bixin inaanay ku dhintaan deegaankoodii adigoo mahadsan sideed u aragtaa isbeddelkan hadda etoobiya wadde ay leedahay dhul ballaarsi ama maxaan ku dhahay dhulkan ay leedahay waan dhisahayaa ama sida dhulkan hadda shinila oo kale haddaad ka dhawaajisay baryaha u dambeeyey miidiyaha ayaa arrintaasi ka hadlaysay idinka ama adiga ciid ahaan dareenkaagu sidee buu yahay ama bulshada reeshinile ama shacabka guud ma garanaysaa dhibaatada etoobiya ay waddo muxuu yahay dareenkiinnu mase u aragtaan arrintani arrin xoog iyo military iyo siyaasad ma garanaysaa aanay shacabku rabin in lagu xallin karo taasi horta marka horeba dadka shacabkii way ku dayeen in ay xuquuqda ay sheegeen ee u yaalay in ay ku kala baxaan taas hadda waxaa ka soo waantooday in odayaashii dhaqanka ahaa aan lagala tashan oo military la dul dhigay arrintaasina dadkii deegaanka ahaa ay yidhaahdeen war arrintan wax nagu cusub weeye war miyaanan wax wadahadala aanan ka gelin miyaanan wax tashina aan nala weydiinaynin wax laga weydiinay ma jirto waana hadda waa wax jira dadkii deegaanka ahaana culays baa soo fuulay waa la og yahay ilaa hawaash gadhmalu cadaytu afcase intaaba in ay isku hor fadhiyaan ciidamadii etoobiya iyo dadkii deegaanka ahaa muxuu yahay marka ujeedada ka dambaysa marka arrintani maxay tahay marka ujeedada ka dambayso adaan kugu makrafoonka ku soo leexinaya xaggana soo dhowow ujeedada weyn waxay tahay meeshu gaas bay leedahay malaysia sinaawi islaantiisii horee ka hadhay shirkada jenis araba meesha inay qotoon marka ciisaha sababta loo leeyahay iyo dadka soomaalida meesha degan 70 kilo dib u noqda shirkada maaragtay ajinabiya ayaa la siinaya oo meesha canfarun looma wada in la dejiye dana gooni ay ku wataan
marka ciisana hadda way soo urursadeen wala soo fadhiya ciidan badan way keenay laashan kun oo hawash degan wali xabadii ba dhicin marka aan umalayn inay xumada iyadu neegayeen inaan baqano dib u yaacno laakiin maanta dagaal baan ay difaac ummadana waramadana waxa rabnaa inaan leeyshino hal jabada sameeyno iyo doow lafta oo meesha dagaalka gudaha iyo dibadda maas loo wada shaqeyno oo hal cudub baa leen bilka wada jeesa aadiyad bal ma hasantay magacaaga muxuu ahaa aniga guuleed walash daawadayaal wareysigii ayaan ka duubaynay maxaan ku dhahay barnaamijkii weli inoo ku guda jira intaas ayuu haddana ugu egyahay waxaan aad iyo aad aan ugu rajo weynahay inaan dad kala duwan oo fara badan inaan barnaamijyo ka diyaarino waa bahda qoraxi media oo isku duuban oo leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu